ma di sarta uguore io bogorka il masulay bogor islam muhammad samadinka xilibanada siyaasinka iyo belweynta maanta qada sharaftan inoo sameeyso kuma muusay waxa la leeyahay salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ku dheeraamayo waa la dhameeyey haddaan xuso sultaan cismaan maxamuud aad iyo aad ayaan anugu saaxiib gaar boqorku sultaanka ana boqorku waxaanu ka soo wadaysayna gobolka saaxiib hawlo badanna waanu wada galnay wuxuu ku sufaysan yahay boqor nabadda ka taliya barashada iyadu waxay ka bilaabantay qoysku ka soo jeedo iyo qoyskan ka soo jeedo oo shaqaaga dhex martay gacanta horena anagu aanu lahayn ilaa aan waa ka eg fadhiya boqor cismaan helay may dhammaanin aadna waan uga mahadnaqaya si wanaagsan buu dhameeyey waqtigaa ilaa maanta boqorka aad baan isugu dhoweyn oo marka waxa dheeray gobolka ka soo gala wuxuu la jiray dayn baa lagu lahaaye hawshaa saaxiib dhambe inaga waxaa boqorka laga soo aqlay intaa haddaan ku daro boqor cismaan waxaan leenahay boqor soomaalilan way ku sugaysay aadna waa lagaaga dhul sugaya marka hore beysad ka soo jeeda waa beer amran fadhigaa quruxda badan leh aynu maanta ku wada fadhino iyadoo waddanka miskaladi ka taagan tahay waa beeshii dhabaysay ee ku kharashgarowday ee ku gutatay inaynu maanta nabad ku wada fadhiisano oo doorashada aynu sugaynaa ay dhacdo waa beeshii horta keentay ducad fara badan ayay heshay waayo dadka xasanaadka ka shaqeeya ducay helaan boqoriyan waxaan kugu darayaa warbixin anigu waa la garay waxaan ka soo jeedaa xisbiga wadani baliyan waxaan kaaga warramayaa boqor waxaan u soo taagnaa soomaaliland way tartami jirtay mucaaridna wuu jiri jiray mucaarid inta la colaadiyey qoys laga dhigay warxaan markhaati ka ahay inaan shan iyo konton inoo dhallinyara oo beel qura ah oo la leeyahy waa xisbiga wadani oo isku reera aan ku siyaartay jeelkaa weyn ama dheera marka yaabay su'aal baan weydiiyey xaggee laydinka soo xidhay baan idhi yaydi soo socay waxdaa togdheer waxa lagaa togdheer waa degaaye waan yaabay wax ciise muusimaa idin ku jirin markii dambeeyamee saddex baan ugu jiraa intaasaaba ku yar gabay baado baadi waxrabayaa boqor waxaan u soo daagnaa taariikhda may dhicin in labaatan hablood oo uga oo jaamacadoodii iskuulladoodi ka yimi oo isku beela inta la xidho laydhaha la mustaafiriyo hargeysaha laga xidhay gebile ha la geeyo kuwaana jeelka gabiilay baan ku siyaartay oo waa loog waxaan siyaartay baki reg loo mustaafiriyey oo salaadiin leh oo inta badan ay isku qoys yihiin oo qoyskaa reerka qulaaca taariikhda toddobaatankii wax yarbaa ay iga dhiman weligay maan maqal dhaqan noocaas oo kala halka ay waxaas ka dhacay haddana waxaa lagu soo gaaray samirka iyo dulqaadka iyo isku kalsoonaanta beysa uu hoggaaminayay ninkaa xusbiga maanta soomaaliland aan u wadno ee cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi nin dafiri karaa ma jiro intaasoo samira beeshiisa wuxuu fadhiya far baan wax ku doonayaa ma doonaayo in waxaa laga hadlo marka laysqiimeynayo boqor warbixin baan kuugu darayaae wax weynoo waddanka ka dhacay wey waxaan ku soo noqonayaa boqor sabantiinkii inagoo saaxiib waynu kulana waxaan ku ihi boqor dhammaantana raac anugu xisbigan ahay boqor sareexi weeyaana waxaad ugu tidhi balaanyo warbaan haynina beysan habar jeclo dayn baa lagu leeyay dayntii baan iska celiyayna
دبوا روح اللاني ما تدين بحر وبسوي ليكن الشركين أنا ديار الله نورنا وخير لك الصبح يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.